Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada ku soo dhow channelka ITH channel ood uga barateen macluumaad. Maanta waxaynu ka warrami doonaa taariikhda ninka labaad ee dunida ugu taajirsan ahaana jiray ninka koowaad ee dunida ugu taajirsan, waxaana la yidhaa waa Bill Gates. waxaa kala wareegay kaalinta ninka koowaad ee dunida ugu taajirsan Jeff Bezos, waana mulkiilaha shirkadda Amazon. haddaynu soo noqono Bill Gates oo programmer, waxaana uu leeyahay shirkadda Microsoft, isla markaasna waa samafale, waxaana hantidiisa ugu badan ku bixiyaa iskuullada iyo meelaha dadka jilicsan lagu daryeelo. waa ninka labaad ee dunida ugu hodantinimada badan. Bill Gates iyo Paul Allen waxay wada aasaaseen shirkadda Microsoft sanadkii 1975. noloshiisii hore haddaynu ka waranno, wuxuu ku dhashay Seattle, Washington 29 Oktoobar 1955. waalidkiisana waxaa la yidhaha William Henry Gates Bill Gates. Sir iyo Mary Maxwell Gates waxaa la dhalatay Gates laba walaalo ah. wuxuu ku soo barbaaray Gates yaraantiisii qoys magac ku leh taariikhda siyaasadda iyo weliba ganacsiga iyo adeegga bulshada. aabihii wuxuu ahaa garyaqaan ama lawyer sare, hooyadiina waxay qabatay jago maamul jaamacadda Washington. wuxuuna aad ugu wanaagsanaa Gates yaraantiisii iyo weliba xilligii iskuulka hoose maadooyinka sida xisaabta iyo sayniska. waalidkiina waxay ogaadeen maskax furfurnida wiilkooda, waxayna geeyeen iskuul la yidhaa Lakeside oo ugu waxbarasho sarreeyay dalkaasi Mareykanka. go-aankaasna wuxuu saameyn weyn ku yeeshay nolosha Gates, waayo wuxuu markii ugu horreeyay uu ku arkay iskuulka kombuyuutar. Gates wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii ugu wanaagsanayd ee kacaankii kombuyuutarada. intaas waxaa dheer in ay inantiisa oo dhalatay 1996 ay saaxiibo yihiin wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saadaq. waxaa kale oo ay saaxiib wanaagsan isku yihiin wiil kale oo la dhaho Cabdilatiif Aadan Maxamed oo ku nool dalka Ruushka. Gator waa naanays loogu yeedhi jiray xilligii waxbarashadiisa hoose, taasoo la micno ahayd diiday inaan quusto. Bill Gates iyo Paul Allen ayaa 1975 waxay wada aasaaseen shirkadda Microsoft. hadda William Henry oo ah Bill Gates waxaa lagu tilmaamaa ninka labaad ee dunida ugu taajirsan amaba ugu lacagta badan. marka daawada waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. fadlan farahaaga ama taadka u fur, subscribe saar, like, comment. intaynu cashar kale ku kulmi doono. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.